taliska ciidamada magaalada Baydhabo ayaa waxa ay fariin u direen xaasaska ay qabaan ragal ka tirsan xarakada Al-Shabaab inay soo diiwaan geliyaan sida warbixintan faahfaahinteeda uu noogu eegayo wariyaha magaaladaasi جنرال ما عبد الرحمن آدن تليها عيدن كابوليس كقبل كبايا أياكو أمري حاسس كاي قبان كوحدة على الشباب وأي جوغانا ديك مدى بيدوا إلى إسكسو ديوان جليانا سلليغ بوليس كمقالة بيدوا تليها يا وحا أوشيغي إن أن لوط القادم كرين حاسس كاي قبانا شباب كبيدوا سينبت جليا يكو جوغانا نمان كونا إدواتيانا الشعب كونو لديغانا دا كونفر قلبات فعان كوار مريكو ناغا الشباب كقبو الشباب وحانا هي عل maamulada dawladda uu ka soo horjeeda albaana dad aan isla degnaan karin naga shabaabka qabo bay daba degan waxaan ugu baaqayna maalinta sabtida oo la balansan yahay oo xaafaduhu balamiyeen oo la balansan yahay inay u dhagan nuglaadaan oo imaadaan goobta loo cayimay oo ah xafiisyada degmada meeshaas waxaa loogu sheegay laba arrimood oo ay og yihiin maxay tahay labada arrimood islaanta Baydhabo degana ilmaheeda lagu biilay oo ayada nabadgelyadu ku joogto ay kaarka lacagta ku qaadanayso raashinka samafalka lagu siinay dukaanka ay ku ganacsanayso ee maqaayadda ku gadanayso nabaddana ku heshay ninkeedana uu Al-Shabaab u yahay masuuloobays sidoo kale jarnaal ma Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu baaq u diray shabaabkii ka soo baxay dhaqancelinta oo gudaha Baydhabo shaqo abuur loogu sameeyay iyagana iska soo xaadiriyaan taliska booliska Baydhabo si loogu sheego arrimo ay quseeyaan kuwa isii soo dhiibaan ka hadla waa timid been baad sheegtay waa isii soo dhiibaa tiri dhaqancelinta lagu geeyay waa lagu soo dhaweeyay mudda wax lagu sheegay wax lagu baray islaamnimada lagu waafajiyey lacagaa lagugu daray waa dhamaystaa tiri Baydhabo gashay dukaan ku furo wax ku ganacsa lacagtan hawaa lagu yiri Baydhabo tagtay dukaan furatay fiidkii laba ma qaadatay ee bambo dadaa dilaysa macna adigana taas kuma suurebayso kuma suurebayso waa la diiday aydan aadinkuna subaxa sabtida ninkii dadkaas ka mid ah Baydhabo ku nool subaxa sabtida imow sallig si arrimo adiga kula xidhiidha laguugu sheego oo ku dhaqanood Baydhabo ku joogaysid si kalood ku nabadgelaysaa ma jiro arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in dalka galayo marxalad dagaal loona baahan yahay in lala dagaalimo kooxda Al-Shabaab Siid Cali Muuse Maxamed Kalsan TV magaalada Baydhabo